أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما أحدا خضب حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مشاركي سراكيش أي شقالها النساء أي قربك فرماجي فاد ياسين أو قبي أهام بلعكتي لغا جرتي سيدة أي أعلن سيدة ميديا وحاقي جين إلى الو كلسون يهي وحاق بي أهام بلجوجي مشاركي شقالها أي سراكيش أي هيد النساء سرية قود بشير محمد جامع بشير قوبة وها أقاسما كميل قارك أهي النساء قرب كو مقعاب الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي أي اللعقة بضان كجرتي أسكرت أي سراكيش النساء سيقار كو داوع سن ياسين فري أو إساقنا تليها النساء قرب كمدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو مقعابي سراكيل كميدة هاي سردونك أي ورباهين تأو شيغي إن لعقة هلقة جرتي أي قيبك تهي قنوين أصود عيد جرتي أسكرت أي سراكيش قارتا سو أي إساقب بحين جيران كروينك أقلضا أي دقن يهين إيه هولك تلي سيدا قاد كودا إيه سيجار كتا لابداني أيا الله شيغي إنتا ليا قوبة أو كدا معسن يهي سيدي أو عداديس أو ساري لها أسكرتا إيه سراكيشاني إن أي قرب كيسان نقضان أو أي ساقا صوتاقان لنك ياسين فري إيه مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو هدي أي اسك ديدان أو حني بقلبي أهام بردقالا صوغلا تلاوداني او قادر رئيس الوزار الروبلي أيا لغا يابا إن أي أورتا داوع صوغارا عيدان كنبط سوغدا سراكيش وحا اي نو شيغين ان لعقها قنضا اي اصو دعي جرتي توانك إلا شان اي توانك بيشا بلس اي سن ولي سو غارين ايادو ما انت بيشا اي تايساقال اي توان وحينا تلمامين ان سعاد لوغو شيغي ان حنبادا هاني اي سي سارنان دونان إلا اي سو ديوان اما اي سو ديوان ريز الوزار روبلي سراكيل كالي او حلال سريكا هيا سردونك وحي نو شيغين ان مراركا قار او سرايا قود بشير محمد جامع بشير قوبي او ستو ساي ولسو حريريو اسكرتا اي سراكيش اساقو او سمعين ايا بلنقاديو او افولين ايا حدي ايدان كيسا نقضان سراكيل انو شاكتي ان اي كمي ديهين دادكا او سيدا توسكا يولسو حريري ايا تلمامي ان اي سعاد اوغا جوابين ان اي لشاقين ايان حدي او او يمادو حارون تا نسا مادام اي يغو جوغان او اي كشاقيان تاليسكا نسا مرلوي دي اي بل ان حنباد دقالي اي سيدو كلا خيبكا تهي مشاراتك بالله اها اي اي قادن جرين وحي شاقين ان اي سن قران كرين مادام حلقي بشي هوري لعاكتا لقادن اي اي اوسن بشير قوبة تلي اهين بلس اي تاسي كلا عدان تونتو مركا لقارو دماتك بشان اي نكو جرنو وحاجر تعبسكو آدن إن هدي تلابداني أي سي سعوتو أي كدلتو إن أسكرتاني هو بيسان أي دع حوغن أو جيستان شعبك صوماليا ديگن عسد تدودا إيادو أرمهان أو كالي عاديان لوغا برتي أسكرتا مركا أي دولد دكا واجان مشاراتكو دا خلافك كدش كيسك كران تهليل أو إهيد سرقالتك ترسن نيسا أو لشيغي إن لدلي أي اللوا قرب أو كالا جبي سردونك قرنك صوماليا كواسو هاتان له اللوا تليه أو إزديدن وحانا قبابسي كوي مت شقدي سردونك أو أول بأهيد مت أدو قابن ياسين فري أو تليها نيسا أو مقعابي فرماجو أيا هايستا حرونتا نيسا حالك بشير قوبي أو مقعابي روبلو أو إساقونا هايستا maamul kamaliyad da ee nisa uwaana labadaasi awudood kuwa ay kala haystaan labada sargaal si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa qaybaha ugu muhiimsan ee hay'adda nisa haysta halka filla soomaaliya ay qayb ka haystaan dhinaca kale madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullahi farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu iclaamiyay ee amniga qaranka kaasoo lagu waday inuu shalay dhaco afhayeenka madaxtooyada cabdirashiid maxamed haanshi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in dib ay ka soo shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka amniga qaranka farmaajo iclaamiyay shirkani waxaa codsaday agaasimihii hore ee nisafaad yaasiin xaaji daahir taas oo lagu soo bandhigi lahaa warbixinta sidii loo dilay igraanta haliil faarax xasan yeeshee fahad yaasiin hadda waxaa loo diiday inuu dalka soo galo taas ayna keentay in shirkani uu baaqdo hase yeeshee fahad yaasiin hadda waxaa loo diiday inuu dalka soo galo taas ayna keentay in shirkani uu baaqdo fahad ayaa darraad laga celiyey jabuuti isagoo iyo rakaabkii la socday hase ahaatee lama ogo goorta uu soo gali doono fadlan taleefoonka shaashadda kaaga muuqdo ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo dayn doonaa haddii uu alla idmo waa mahadsan tihiin tiim calan sida media fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية قرقر أو دعوية رئيس الوزراء حجار سينتا محمد حسين روبلي ورر حق أوغا الله أو أن كهلني إلى لو كل صانان كرايا شيء يا إن مدحوينها قال مدوك أحمد عبد كاري قرقر وسعد أوي خيو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي إسلام مركز سنة دعوة علوس كقدبي قرقر أيا حبنا كتير سنبش عالم كأو شيء إن روبلي وديدن يهي وده هذا الكي وكدح وده إساق يا مدحوينها وقت كدعي محمد عبد الله فرماجو dina akala maalmi ila soo dhaafay ayuu ahmed kaari qorqor ku howlana shir ay isaga guud laabay iyo lafta gareen ku qabsadaan magaalada baydhabo shirkaas ayaa suuragal noqon waayay kadib markii uu cali guud laabay ka biya diiday arintaasii shirkaasi ayaa ahaa in ay si bareer ah ugu hor yimaadaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble qorqor ayaa ku qalqaaliyay madaxweyne dani oo isaguna leh damac doorasho in uu shirka garowe ka dhaco laakiin uusan roble ka soo qayb gelin damac madaxweyne dani ayaa ah in uu tartamo xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya isla markaasina oo booska kala wareego madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa inta badan u qoslay ra'iisul wasaare roble isla markaasina waxa uu doonayaa in uu dhabarjibin xoogan ku sameeyo si kastaba ha ahaatee cali guudlaaba ayaa ka biya diiday in ay baydhabo ku shiraan kana soo horjeestaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale xog culus golaha ammaanka oo war ka soo saaray khilaafka farmaajo iyo roble golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa qoraal ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble kadib markii uu warbixin siiyey ergaga gaarka ee qaramada midoobay soomaaliya u qaabilsan james iswam xubnaha golaha ammaanka waxay walaac qoto dheer ka muujinayaan khilaafka sii socda ee ka dhex jira dowladda soomaaliya iyo saameynta taban ee ku yeelanayo hannaanka iyo jadwalka doorashada ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha ammaanka golaha ammaanka waxay ku boorinayaan dhammaan saamilayda siyaasadda inay muujiyaan is-xakamayn waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda joogteynta nabadda ammaanka iyo xasiloonida dalka soomaaliya xubnaha golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyay dhammaan dhinacyada soomaaliya inay khilaafyadooda ku xalliyaan wadahadal danta shacabka soomaaliya darteed waa inay muhiimadda siiyaan qabashada doorasho nabad ah daahfuran la isku hadlayn karo isla markaasina loo dhan yahay oo ku dhacda waqtigeeda si waafaqsan heshiiskii 17-dii sebtembar iyo 27-dii may ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay qaramada midoobay xubnaha golaha ammaanka ayaa ku booriyay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed aanu ka weecin ficil loo midaysan yahay oo ka dhan ah ururka al-shabaab iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda nabadda soomaaliya xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyay ixtiraamka ay u hayaan qarannimada madax bannaanida siyaasadeed seeraha dhuleed iyo midnimada ummadda soomaaliyeed dhinaca kale ra'iisul wasaare roble oo guddoomiyay shirka tiirka dhaqaalaha qaranka soomaaliya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa guddoomiyay shirka tiirka dhaqaalaha ayaa xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranku ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka halka wasaaradda qorshayntu soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee IMS kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya iyo la taliyaal sarsare wasaaradda qorshaynta soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda ra'iisul wasaaraha ayaa faray dhammaan hay-adaha kala duwan fulinta qorshaha qaranka iyo horumarintiisa muddo dheer kadib golaha wasiirada ayaa maanta shiray isla markaasina waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka